gudoomiye ku xigeenka hay'adda barkacayaasha qaranka Faadumo Cabdillaahi Cumar oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer shaqo ku gaadhay xafiiska hay'addaasi ee gobolka Togdheer. Isduwaa hay'addaasi ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi ayaa halkaas ku soo dhaweeyay. Halka waxaa xafiiska hay'adda qaxootiga barkacayaasha gobolka Togdheer kormeer noogu yimi gudoomiye ku xigeenka hay'adda qaxootiga barkacayaasha qaranka Faadumo Cabdillaahi Cumar. Faadumo saaka kormeer bay noogu timi iyadoo nala eegaysa habsami socodka shaqo ee xafiiska ka socda. Xafiiska shaqaaluhu waxay shaqada soo galaan toddobada subaxnimo, waxaanay rawaxaan kowdii iyo barka. Dadweynaha iyo bulshada waxaan u sheegaynaa barakacayaasha xafiiska toddobada ilaa kowdii iyo barka duhurnimo inuu furan yahay oo adeegyadii aan u qabanayno diyaarna aanu nahay inaan u shaqayno. Saakana Faadumo kormeer kale nagu timi wuxuu daaran yahay inay eegto waxaweye sida u shaqeynaya xafiisku. Faadumo ay kuleysa aad nala aragto hadda xafiiskii waxaanu ka wadnaa dibudhismaan ka wadnaa ama ribeeri baan ka wadnaa. Waxaweye ribeerikaas oo inka ilaa 3 soconayay. Dee waxaan u baahanay haddii ala kariga nala eegto xafiiska. Dee waan ku soo dhaweynaynaa waxaweye kormeerkaagan Faadumo. Faadumo Cabdillaahi Cumar, ku-xigeenka gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka, ayaa tilmaantay muhiimadda uu leeyahay kormeerkan ay ku timi xarunta hay'adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer. Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay isuduwaha hay'adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Kulli halka waxaan u yimiday howl maalmeedkii shaqo ee hay'adda qaxootiga. Haddana waxaan halkan kormeer ku joogaa xafiiska ay ku lahayd xarunta gobolka Togdheer. Sida uu isduwuhu sheegay, waxoogaa ribeerin baa ka socda, hawshu si fiican baa u socotaa. Aad baan idin ka mahadnaqaynaa maxaan ku dhahdaa soo dhaweynta iyo hawshaad haysaaneed qaranka iyo dadka nugulba u haysaan. Halkaana ka siyaawada baan leeyahay. Maxamed Mataan Gabellaax, Maxamed Mooto, TV-ga Sahan, magaalada Burco.